dhalinyaro Soomaaliyeed oo qayb ka ah jaaliidda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio ayaa maalmihii ugu dambeeyay ka dooday isticmaalka daraagiska oo caruurta Soomaaliyeed ee Ohio ku nool ay qabatimin qaybtooda, waxaana taas ay sababtay in lagu dhex arko caruurta Soomaalida, waxaana dhalinyaradan ay wadaan wacyigelin ka dhan ah arrimaha, waxaana xusid mudan in waalidka qudhiisa ay ku leeyihiin kaalin muuqata wacyigelinta iyada ah. The clock is ticking for him. 18 maalinku gaaro ama 16 maalinku gaaro masaajid ugu dambeysa, hooyadiis ugu dambeysa, he's now independent. Marka intuu muxuu ahaa uu gacanta kuugu jiro, waa ina creativity oo community ah iyo creativity oo household level ah waa in la sameeyo. Waxay keenayaan in ay qofkii aqoontiisa hoos u dhacdo oo uu iskuul aadi waayo, inuu shaqaysan waayo, inuu fakhri noqdo, inuu homeless noqdo, inuu caafimaadkiisa wax gaaraan, iyo ugu dambeyn waxyaabaha ugu xun oo ka soo baxa wax weeye dhimasho qofkii, ama inuu overdose u dhinto oo iska badin wuxuu iska badiyey uu u dhinto, ama isla hadal iyo cuqudad awgeed uu isu dilo naftiisii oo markaa waxa uu ka bixi waayo. Anigu hooyaan ahay, wiilal dhalinyaraan leehay, gabdhaan haystaa, markasta waxaan arkaa wiil yaroon aqaanay shalay oo maanta waa li caadiya u biyoshubtay because wuxuu qaatay gabdho badan baa jira oo xiskooda uuna caadi ahayn because kina yaroo ciyaar ku liqeen baa heerkaas gaarsiiyey. Waxaa jira waxyaala waalid ahaan asa Soomaali communityga aynaan inagu daroogas u haysan, laakiin aada u dhaanjara caruurteennuna isticmaalaan. Anigu waxaan dhihi karaa siduu hadda sheekhuba inoo yidhi, ugu yaraan qof ba dembiba ku soo dhacay adduunkan, dembi intuu dooniba ahaadee, dhalinyaradeennu ugu yaraan labo amba hal daroog way tijaabiyeen, wiilal iyo gabdhaba. Mid baa jira xusuusta ka kaxeeyo caruurta qaarkood arkayso 24 hourskii dhammaaday ba inaan xasuusanin. Waad aragteen dhimashadu siday u badan tahay oo caruurahan intay seexdaan dhimanaya waxay liqoonay ku seexdeen badili. Sheekh Xurseed Nuux oo imaam ka ah masjidka Abubakar Ohio Columbus ayaa sharaxaya calaamadaha lagu garan kara caruurta isticmaasha daraagiska. Waxaa qayb ka noqon karta muudkiisa ilmaha isbedelaya, waxaa qayb ka noqon karta saaxiibadiiba isbedelaya, waalidiintu waxay isha ku hayaan waxyaabahan gangska, waxa runtii markaa aragto xitaa their dress code iyo qaabkii u labistaan yaa isbedeli kara. Waxyaabaha la sheego waxaa kamid a, maadaama qayb kamid ay tahay qofka spiritual bankruptcy ama qofka oo madnaan dareemaya, macnihii yididiilo sare qofku ma yeelanayo, marka markuu waalidku arko ilmuhu inuu iskuulkii ama academic iyo waxyaabihii kaariyerkii uu markaa higsanayay uu kasoo gaabinayo, uu caajis iyo isolation isgelinayo, waxyaabahaasoo dhan waa astaamo iyo calaamado muujinaya ilmahan inuu waddo kale furay. Maxamuud Aacad, Raadiyaha Televishinka City, Jowhar.